وفتي يو هجامين يو قدومية هايدا الشفاد ووهلين يو اغا سماع السبتال كدق مدى عيري قابو يو وليبا قار كاميدا شغالا هايدا سيايا كرمير يو وعيقالين كتغي حرون عصوبة لغو دوي يو عدور كاقا حدا تاسيو هايدا سي كهير قليسي دق مدى قدما بياعسي قوبل كسناك وحينا سيدو كلاي مسوليين تاسي كهورين تياني كرمير كتغين ديغانا دا سي سي كرميرين السبتال كاقود دق مدى عيري قابو كاسيو هايدا الشفاد وقتغان قعان تاكو هايسو وحنا هالكاسي مسؤولين تهايداسي وربحنا كلا دوان كدغيستين قار كاميدا دخاتير تا ايا مسؤولين تا عسبتال كا عيرقابو ساكا وحنا تشوغنا عسبتال كي قود عيرقابو وحنا ساكا كو تشوغنا عسبتال كي او انتي لغا فيلانا ايا كسور تقرشاي الاهي ايدن كي تاسو يتهاي دسميه دخاتير تي تاسو ينغطي اقب كي يوحي الله باحنا او يساقنا حدا ادالا كدغوان كو قود تشرنا We are welcoming for all the Shifat organization members who are coming here to help in the start of and maintenance of good service here in Erigavo Regional Hospital. From the picture, as you see, that is marked difference between the old system and now building the new system. Next few months, maybe we'll be in a better position to start the full start in full swing about all the trainings and the clinical services there. Waana wax Ilaahay loogu mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland waan uga mahadnaqayna anagu wasaarad caafimaad ahaan runtii aad iyo aad baan waxaan ugu mahadnaqayna hay'adda shifaad oo SDF ka horna isbitaalku isagoo xiran intay timi nala shaqeynaysey heer wanaagsan soo gaarsiisay kormeerkaasi iyo warbixinahaasi isbitaalka Ceyrgaabo kadibna waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shifaad Muuse Xasan Yuusuf iyo Dr. Adnan Yasid Abdo oo ka tirsan hay'adda shifaad maanta waxaan ku sugannay isbitaalka Ceyrgaabo oo aad aragtaan hawsha ka socota isbitaalka haday noqoto adeegyadii caafimaadka ahaa ee kala duwan iyo dhismaha ama dib u habaynta lagu wado isbitaalka dhamaan lagu wado waxa farxad weyn oo anagu hay'adda shifaad ka ah maamulkeedii inaanu ka qayb qaadano horumarinka horumarkaas ma aragtay farxad weyn oo ah in adeegii socdo sidii loogu talagalay waxaan rajaynaynaa dawooyinkii iyo qalabkii cusbana inuu si dhaqso ah noogu imanayo si loogu dhameystiro adeega dhamaan adeegu baahan yahay la ilaahay baa maadiskala maanta noo suurtageliyay inaanu soo boqono cusbitaalka Ceyrgaabo oo isbeddel weyn oo la hadlay ka muuqdo isbeddel xagga human resource ka cududa shaqaalaha oo dhakhaatiirta aad arkaysaan ee ajaanib iyo muwaadiniin ba isugu jira ay dhex joogaan isbedelada dhismaha ku saabsan ee aad arkaysaan in dhismayaashii hore dhan la dumiyey dhismayaal cusub la dhisayna insha allah ay noo muuqdaan oo waxa runtii aada loogu farxo waxaa aad iyo aada ugu mahadcelinaa wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda soomaaliland oo aad iyo aada hawshan fulinteeda iyo soo dhiraandhirinteeda iyo inay hawl gashaba ka shaqaysay waftigaasi uu hoggaaminayo gudoomiyaha hay'adda shifaad waxay sidoo kale kormeereen isla markaasina ka wacyigeliyeen bulshada deegaanka gudmo biyacas kuwooda qaba cudurka qaaxada inay iska daweeyaan iyagoo sheegay in adeegyadii caafimaad deegaanadooda loogu dhameeyey waxaana halkaasi ka warbixiyey bukaanada kala duwan iyo sida ay u daweeyaan qaar ka mid ah dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaad ee halkaasi ku sugnaa warbixina ka bixiyo xaruntan la furay gudmo biyacas January kowdeedii ee ilaa haatan shaqeynaysay oo nambarka patientada ama dadka ay eegeen ee xarunta soo booqday soo faray badan yihiin laakiin inta la xaqiijiyay ay yar tahay ee waxaan keenay halkan doonayaa in aan u marino bulshada in xanuunka TB-du ama xanuunka qaaxadu kolba sida aad u taqaanaan inuu yahay xanuun fudud demaasha Allah waa shaqad way socotaa ee kulli waxyaabaha caqabadaha nagu badan ee way jiraa oo nagu naanu aragnay nala kulma khaasatan waxa noogu badan macnihii kulli meeshan waa tuulo marka dadkuna xanuunkan leeyahay TB-da waxay ka qabaan sas marka leeyahay TB-da waa iska baaro la soo diro qof kas wax laga yaabaa inuu ka baqo aanu imanba ilaa in badan la wacyi geliyo OBD-ga waxa loo yimaada bishii average ilaa 67 ugu yaraan weli dadku uma bisla in ay si fiican u soo waa meel aad uga fog magaalooyinkii laakiin wacyigelin baan u qaadnaa waxaan u qaadnaa wax la yiraahdo isbitaal test sidoo kalena qaar ka mid ah dadka deegaanka gudmo biyacas ee gobolka Sanaag ayaa hay'adda shifaad uga mahadceliyay waxqabadka ay soo gaarsiisay degmadooda.
wixii aanu keenteen iyo talada la soo waanu qaadanay wixii naga dhiman iyo kul waxa badan baabahay naga dhimeen inuu soo kordhisaan dad weyn oo uu qaadanay talada waanu qaadanay deyniska duugin karo iyo sidii loo gaarsiin lahaa dadkaba laanahay diyaarta saawa mahadsantihiin mahad kadibna waxaanu leenahay nagu soo dhawaada gabagabadiina waxaa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha hay'adda shifaad muuse xasan yuusuf oo goob fagaare ah kala hadlay dadweynaha deegaanka gudmo biyacsa magaaladan ama degmadan gudmo biyacs anigu muuse ahaan waa markii ugu horeysay aan gudmo biyacs imaado laakiin warka gudmo biyacs ama weliba xaruntan tv da aanu maamulo iguma seegana wacyigelintii weynoo sameeyey weyna siiyey mustaqiim oo sidaa u sheegay xanuunkan tv da sas baa dadku ka qaba oo maaragtay waxaa qofku markuu tv da ku dhaco waxaa loo arkaya qofkii qof liita oo maaragtay ama hooseeya inuu yahay xanuun kasta oo ilaahay keeno waxa weeye ama tv ha noqdo ama macaan ha noqdo ama dhiikar ha noqdo dee xanuunku waa xanuun jirka galay xanuunkan tv du wuxuu intaasoo dhan ku dhaamaa xanuunadan weliba iminka soo batay isagu dawadiisii ilaahay baa dawada haya dawadiisii waa la haya dawadiisiina waa bilaash xaruntan gudmo biyacasna waxay ka mid tahay shan xarumood oo waddanka ku taalla oo aanu maamulo anagu shifaat ahaan waana xarunta ugu firfircoon ugu waxqabadka badan shaqaalahoodu ay ugu qualifiedka yihiin marka la eego xarumaha kale cabdiraxmaan axmed ilsar star tv deegaanka gudmo biyacas ee gobolka sanaag